السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان قيارتا سو دواada waa markale barnaamij kale iyo Kista TV maalinku waa isniin waa 2 February 2026 barnaamijkeena maanta insha Allah taala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii ugu adkaa ee xagga maxkamadaha ah oo dhex mara gobolka Minnesota iyo dawladda federaalka ah ee dalka Mareykanka ee uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump iyo xirtiisa waxaan ku eegi doonaa insha Allah taala go'aan ka soo baxay Sabtidii arrimaha ciidamada faraha badan ee uu ku soo daadiyay gobolka madaxweyne Trump kuwaas oo uu isticmaalayo in ay soo qabtaan tarxiilna u qoraan dadka sharciga yaryar haysta ee dambiyada leh sida hadalka iyaga ay u dhigeen haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir haddaad hore noola joogtay like and share the video waa idinka mahad celinaya aan ku bilaabay waxaa maalinkii Sabtida ahayd maxkamadda darajada koowaad ee District Court-ka ee ku taala gobolka Minnesota hoose ayaa waxa ay soo saartay go'aankan ayaa waxa soo saaray xaakimka ah maxkamadaas ee lagu magacaabo Catherine Menendez ayaa iyadu ah judge ama xaakim uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Joe Biden ee dimuqraadiga ahaa Catherine ayaa waxa ay si toos ah ula safatay dawladda federaalka ah iyada oo diiday codsigii ay soo gudbisteen mas'uuliyiinta gobolka Minnesota kaas oo ku saabsanaa in qodobka 10aad oo kamid ah dastuurka dalkan Mareykanka in ay ku tumanayso dawladda federaalka ah kadib markii ay ilaalin weysay bay yiraahdeen madax banaanida gobolka uu leeyahay iyo sida ay dawladaha isaga kala hooseeyaan Catherine ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay qirsan tahay in ciidamadan faraha badan oo gaarayo ilaa 3,000 oo askari in ay dhibaato ka geysteen Minnesota oo dilalkii dhacay ma inkiraya bay tiri in ay sameynayaan bay tiri talaabooyin qaldan ay qaadayaan in dadka barkiisi gooniya u beegsanayaan oo ah kolleyda Soomaalida iyo dadka iyagoo u fiirinayo qaabka ay u labisan yihiin iyo colorkooda iyo jirkooda siduu u eeg yahay like color the skin oo kale iyagaas waxyaabahaas dhan inay jiraan ma diidani bay tiri inay dhibaato geysteen ma diidani in mudaharaadayaal isku dhaceen inay dhibaato fara badan gobolka ay ka geysteen waan qirsanahay bay tiri hase yeeshee ma jirto hadda ka hor meel intay sidaan oo kale dawladda federaalka ah intay gobol ugu soo duushay waxay tiri maxkamad go'aan ay ka gaartay oo meel aan ka tixraaco ma laha bay tiri oo there's no case president ma laha bay tiri sidoo kale waxa ay sheegtay in aan limit uusan lahayn oo aysan xadidi karin numberka lagu sheegi karo in dawladda federaalka ah ee weerar ku soo qaaday gobol haddii ciidamo noocaas ah ay keento marka iyada oo arrimahaas ka duulaysa ayaa waxa ay ku adkaysatay dacwadii ay soo gudbisteen gobolka Minnesota mas'uuliyiinteeda governorka Tim Walz, Jacob Frey iyo Keith Ellison bay si gooniya u carabooday in dacwadan ay tahay bay tiri dacwad aan shaqaynaynin oo arrinkanna ay kula safan tahay dawladda federaalka ah shaqada ay haysato ee ah inay enforce garayso ama ay xoojiso federal law sharciga federaalka ah inay xoojiso dawladda xaq bay u leedahay bay tiri hawsheedana way wadanaysaa bay tiri waxa kale oo ay soo qaadatay case-kii maalinkii dhaweyto aan ka hadalay ahaa in ciidamada ICE iyo kuwa border patrolka iyo kuwa federaalka oo dhanba oo hadda jooga gobolka Minnesota ay xaq u leeyihiin in ay iska difaacaan dadka mudaharaadayaalka ah markii hore waxa soo baxay case ka horeeyay judge ka horeeyay ayaa wuxuu soo saaray in ciidamada dadka sida nabadgelyada ah u mudaharaadayo aysan u isticmaali karin sunta dadka ka ilmeysiisa awood dheeri ah qaqabasho marka maxkamad kale ayaa ka dambeysay maxkamadaas oo ahayd maxkamadda racfaanka Court of Appeal-ka taas oo u ogolaatay bay tiri ciidamada meesha jooga ee ICE iyo border patrolka iyo federal agents-ka oo dhan inay awood ku filan u isticmaalaan si ay isaga caabiyaan dadka mudaharaadayaalka ah oo dhibaatada u geysan kara ciidamada naftooda marka anigoo waxay tiri case-kaas ka duulayo kana duulayo in aysan jirin horay meel intay gobol iyo federaal intay isku dhaceen ciidamo fara badan oo federaalka keensaday ama military ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwan kale oo federal agents-ka ah ha ahaadaane meel lagu go'aamiyey oo hadda aan ka tixraaco aysan lahayn numberka hadday dhaafaan ama hadday awoodda noocaas ay dawladda federaalka dhaafto waxay ku xadgudbaysaa dawlad goboleedkii meel aan ka tixraaco
iyada aan lahayn bay tiri waxaan go'aamiyey in dowladda federaalka ah ay xaq u leedahay in ay ciidamada ay keentay ay joogaan. waxa ay go'aamisay in ciidamada shaqada hadda ay ka hayaan meesha ay sii wataan. arrinkan marka waxaa aad iyo aad ugu riyaaqay oo soo dhaweeyey maamulka madaxweyne Trump, gaar ahaan kuwa haysta Homeland Security-ga iyo sidoo kale Attorney Generalka Pam Bondi baa la yiraahdaa. Attorney Generalka ayaa iyaduna waxa ay ku sheegtay arrinkan in ay tahay guul aad u weyn oo ay gaareen hay'adda cadaaladda Justice Department-ga ay gaartay oo ku saabsan arrimahan. waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay ku celcelisay oo xoogga ay saartay in judge-kan hadda go'aanka soo saartay oo xaakimkan ay tahay xaakim uu soo magacaabay Joe Biden. marka waxay tiri maxkamadda shaqadii saxda ahayd ayay qabatay. hataa mar haddii Biden uu soo magacaabo micnaheedu waxa weeye qof dimuqraadi ah in aad tahay. marka judge dimuqraadi ah oo uu soo magacaabay madaxweyne Joe Biden oo madaxweynihii ka horreeyay Trump ahaa bay waxay ku sheegtay inay aad iyo aad u farxad gelisay go'aanka judge-kaas uu qaatay. marka Trump iyo xertiisa iyo dadkan u qaabilsan arrimaha immigration-ka iyo ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in asbuucii la soo dhaafay in ciidamada ay awood isticmaali karaan ay isaga caabiyaan dadka mudaharaadayo ay guul weyn u ahayd. haddana waxa ay ku guuleysteen mar labaad gobolka Minnesota kaga guuleysteen iyo mas'uuliyiintiisaba inay helaan judge kale oo iyagana isagana back up u noqda oo garab istaaga. marka guushan waa guul labaad oo culus oo noo soo hoyatay ayay tiri. marka arrinkan isaga waxa ka falceliyay sidoo kale governorka Tim Walz iyo mayorka ayaa ka falceliyay kuwaas oo sheegay in arrinka hadda jira ee ka socda gobolkooda uusan sii socon karin, ciidamadana in ay baxaan ay ku qasban yihiin. marka arrinkan wax hadda warkooda dhageystay ma leh because maxkamaddii ay aadeenba waxa ay soo saartay arrinkan ay ku soo saartay. of course appeal way ka qaadan karaan oo maxkamadda racfaanka way aadi karaan. waa arki doonaa haddii ay xaggaas ay u janjeersadaan oo aadaan. laakiin labadoodaba way ka hadleen waxaana ay sheegeen in awood fara badan oo aan isu qalmin aan isu dhigmin ay u isticmaalayso dowladda federaalka ah ee dalkan Mareykanka arrimaha qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah. sidaas si lamid ah waxaan idinku darayaa cunug yaraa oo 5 sano jiray oo arrimihii immigration-ka oo baagi dhaweyto ay ciidamada ICE ay ka qabteen gobolka Minnesota oo ay ka tuureen xabsi ku yaalo Texas. waa la soo celiyay cunugaas. judge ba isagana federaali ah baa shalay amarkaas soo saaray oo ah in isaga iyo aabihiisba la soo celiyo oo lagu soo celiyo gobolka Minnesota. arrinkaasna waa ay fulisay dowladda federaalka ah. intaas ayaan maanta insha Allah tacaala ku soo koobaynaa arrinka case-kaas. wixii kale oo ka soo kordha arrimaha ciidamada federaalka ah ee Minnesota iyo qaqabashada dadkaas iyo waxyaabahan cases-kan ka kala socda maxkamadaha waan idin la wadaagi doonaa insha Allah tacaala. haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir hadda hore noola joogtay iska sii share garee insha Allah. don't also forget to like insha Allah. wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.